weyn bay u tahay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay soo dhaweyso wasaaradda heer federaal ee dhiggeeda ah ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda qorsheynta qaranka oo dhan waxay ku hawlanaayeen muddo dheer in hadduu Ilaahay idin hayo ay sameeyaan qorshihii horumarinta qaranka Soomaaliya. Shalay baanu soo dhaweynay xogayaha joogtada iyo waftigii la socday, horeyna waxaa u joogtay khubaro. Mashruucan iyo shaqadan maaragtay la rabo in la qabto muhiimad gaar ah ayay u yeelanaysaa Soomaaliya oo dhan. Sida aad u hadlaan waxay hadda maanta halkaa ku iskasgalaysaan, waxaa ka soo baxaya wixii baraarugo la isku noqon lahaa marka laga hadlayo barnaamijka qorshaha qaranka ama qorshaha inaga gaar ahaan bay noo leftay qaybtii nagagaad. Sidaa daraaddeed muhiimaddeeda inaad yeelataan, ka doodaan, ka munaaqashootaan, sida arrimuhu kala muhiimsan yihiin u kala dhigtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida mugga iyo baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowlad goboleedkooduba ay diyaar ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii aan u qori lahayn qorshihii midka hadda inoo yaalla ee xiga inoo bedeli lahaa. Qorshahan qaranka sidee u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed, ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kale gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha, yaa xukuumaddii imaatay birritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana uu noqonaya insha allahu tacala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso.